magaalada Ciirgaabo ayaa saaka waxaa lagaga dhawaaqay 12 xubnood oo ku guuleystay doorashada baarlamaanka ee Soomaaliland. Warkan waxa magaalada Ciirgaabo inoo soo diray wariyaha Cabdullaahi Darweesh. Komishanka doorashooyinka ayaa subaxdii hore saaka waxay magaalada Ciirgaabo kaga dhawaaqay natiijada doorashada golaha wakiilada ee heer gobolka Sanaag. Taas oo ay ku soo bixeen 12 xubnood oo isugu jira 3 xubnood oo xisbiga u ciida 4 xubnood oo xisbiga kulmiye ayaa 5 xubnood oo xisbiga wadani ah. Waxaan ugu horeyn ba halkaasii natiijada ka sheegay gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Sharmaarka Cabdullaahi. Waxaan doonaynaa inaan caawa halkan kaga dhawaaqno guud ahaan in tiradii 12 xubnood ahaa ee ku guuleystay ee baarlamaanka inay ku metelaan Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Sanaag. Tirada guud ee codaysay waxa weeye guud ahaan baarlamaanka oo codaysay waxa weeye 75,206. Tirada oo codaysay xisbiga oo cid waxa weeye 22,900. Tirada oo codaysay xisbiga kulmiye waxa weeye 24,712. Tirada oo codaysay xisbiga wadani waxa weeye 28,585. Xisbiga tirada kuraasta lagu guuleystay si saxa oo aan jajabahayn waxa weeye 10 kursi. Xisbiga cid wuxuu ku guuleystay 3 kursi. Xisbiga kulmiyena wuxuu ku guuleystay 3 kursi. Xisbiga wadanina wuxuu ku guuleystay 4 kursi. Guud ahaan tirada sida saxda loogu guuleystay aan jajabka ahayn waxa weeye 10 kursi. Xisbiga cid kursiga koowaad wuxuu ku guuleystay Cumar Jaamac Faarax Axmed. Kursiga labaadna wuxuu ku guuleystay Siciid Mira Faarax Giire. Kursiga saddexaadna wuxuu ku guuleystay Jaamac Axmed Oogle Canaboore. Xisbiga kulmiye kursiga koowaad wuxuu ku guuleystay Saalax Maxamed Diiriye Xujaale. Kursiga labaadna wuxuu ku guuleystay Maxamuud Saalax Cabdi Axmed. Kursiga saddexaadna wuxuu ku guuleystay Axmed Cabdi Ducaale Walhad. Xisbiga wadani kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Khadar Cali Xasan Maxamed. Kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Saleeban Diiriye Barre Cali. Kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen. Kursiga afraadna waxaa ku guuleystay Siciid Jaamac Xasan Maxamed. Guud ahaan tirada kuraasta ee sida aan jajabka ahayn loogu guuleystay waa 10 kursi. Labada kursi ee soo haray sida xeerku dhigayo waxaa qaadanaya labada xisbi ee ugu bata tirada jajabka. Tirada jajabka waxaa ugu badan xisbiga kulmiye wuxuu ku guuleystay 1 kursi. Waxaa ku xiga tirada waxaa ku xiga xisbiga wadani oo xagga jajabka kusoo xiga isna wuxuu ku guuleystay kursigii labaad. Kursiga jajabka ee xisbiga kulmiye waxaa ku guuleystay Ibraahim Cali Jaamac Suudi. Kursiga jajabka ee xisbiga wadanina waxaa ku guuleystay Cabdikariin Meecaad Isaaq Xuseen. Guud ahaana 12 kursi sidaasaa loogu kala guuleystay. Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan komishanka ee ka howlgalayay gobolka Sanaag ayaa iyaguna soo dhaweeyay sheegana inay ku qanacsan yihiin natiijadan. Inta hadda ku guuleysatay kuraasta ee gola deegaan ah ee gola wakiil ah waxaa laga rabaa inay wax ka bedelaan amba ay ka sii qaadaan halkii la taagnaa ummaddu taagnay hadday magaalooyinka tahay iyo hadday tahay sharci dejinba. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka oo runtii aan oran karo waxay muujiyeen hawlkarnimo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa caawa aynu halkan kaga dhawaaqayno xubnihii baarlamaanka ee 12-ka ahaa iyo dadka ku guuleystay. Xisbi kasta ha ka soo baxaana waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye guul nabadgelyay ku dhacday, nabadgelyay ku dhammaatay. Diragga soo sharaxay dhammaan nin waliba inuu dhaco iyo inuu soo baxo labadaba uu ku talagalay. Labadabana wuxuu ugu dadaalayay horumarka, ictiraaf raadinta, qarannimada iyo dhisidda jamhuuriyaddan curdinka ah. Kii soo baxayna xilbaa saaran, kii aan maanta soo bixinna beru soo bixi doonaaye isna waxaa saaran inuu hareerta la qabto. Soo jeedno ragga tacabkaa geliyay doorashada oo dhalinyarada qaranka u shaqeynaysa ragga dumarba leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorashaduna waa inoo guul, maaha xisbi xisbi. Waxaynu hambalyeyna waa qaranka Soomaaliland. Ayaynu maanta sumcadu soo jiidnay doorasho nabadgelyo ay noo dhacday oo qarankeennu qabsaday, taasoo qof walba guul u ah, qof kasta oo reer Soomaaliland ah. Adduunyadu in wax lagu xisaabto waa fiican. Dadka reer Soomaaliland maanta way bislaadeen,
doorashadii way barteen oo dhameyntina commissioner dhexed oo ka tirsan xubnaha commissionka heer qaran oo isaguna halkaas ka hadlaya ciidamada amniga ku hanbaliyay sida ay doorashadan uga hawlgaleen bulshada reer Sanaagna wuxuu uga mahadceliyay qaabkii ay doorashadan u galeen walaal waa farxad runtii weyn maanta waxaan suura gelinay oo Soomaaliland suura galay inaynu golihii wakiilada oo 15 sano fadhiyay maanta aynu ku beddel lahaa ku dhawaaqnay runtii caalamku in badan buu inala yaabay 15 sanood deg baarlamaan iska fadhiya laakiin caawi suura gashay in lagu dhawaaqo badi gobollada iyo degmooyinka natiijooyinkii hordhacaha ee deegaanka iyo golaha wakiilada runtii waxaan taana suura geliyay saddex xisbi qaran oo maanta gacmaha isqabsaday kuna tashaday inay hirgeliyaan doorashadaas ku sidkan waxaan hubaa inay 99% ay ku dadaaleen natiijooyinka doorashada ay qabanayaan inaanay wax laxlaaxda aanay gelin waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada.